نبات كينات كينا داوانا يو هالكن ومغباهيها عالمي جنيري في صمالي تي في انا قوحانا هاي إبراهيم جموني كونسو لواذا برامج كورر كي قدن عالم كي صمالي دا اغبارات كدل يدي بد مانتادن وحا عقود دورون دقالة <applause> قعن كهذا الاهو مانتاد احمر عيدا مادا نيسا ايا شقالاها قرون كمغدشو كوحا هو بيسان او دقتر كو دلي مغالا دا مغدشو مادا شبت بادا قران او ورقاد عباشا او در iyo labaiyo toban qof oo lagu dilay weerar ka dhacay koongada dimuqraadiga akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo soomaalida ee muqbaayaha caalamiga natife somal t v mar kale isku soo noqod wacan maalinnimadu waa khamiys taariikhdu milaadiga ku begantahay labaiyo labaatanka abriil sanadka labaatanaaatanyo kuna soo dhowaada akhbaraadka dal iyo dibad oo fitzan saan... ugu horeyntii aynu ku biloawnay punntland oo go-aano adag kasoo saartay ismari waaga doorashada soomaaliya warqad qoraal ah oo kasoo baxday maamul goboleedka puntland ayaa waxaa si cad ah uga soo warjeysteen muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowlada federaalk soomaaliya maamulka puntland ma aqoonsana tallaabada sharci-darrada ahayd ee ugalahu shacabka ku meelmariyey waxa ay ugu yireen xeerka jihaynta doorasho iyo muddo kordhinta hay-adda federaalk ee dastuurka ee dowlada federaalk soomaaliya ayaa lagu yihi qoraalka puntland ayaa ku baaqday in si degdeg ah dib loogu soo laabto miiska wadahadallada si loo dhamaystiray heshiiska toban iyo toddobada sebtember labaatan labaatan ay madaxda soomaalida ku yeesheen magaalada muqdisho puntland waxaay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii tobaniyo toddobada sebtembar labaatan labaatan saamileyda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee danaynaya horumarka soomaaliya in miiska wada hadalada lagu soo noqdo sida ugu dhaqsyaa badan si loosoo afjaro xaalada hubanti la-aaneyd ee dowladeyd si looga hortago qalqal amni iyo burbur dowladnimo ayaa lagu yihi mar kale qoraalka dowlad goboleedka puntsland qoraalka maamulka puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhaweynayaan cid walba oo door dhexdhexaadina ka qaadanayso in dib wadahadallada madaxda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay u furmaan dhanka kale kooxaa hubeysan oo dhakhtar ku dilay magaalada muqdisho kooxaa hubeysan ayaa goordhow xaafada albaraka ee degmada hodan ee gobolka banaadir waxa ay ku dileen doctor xasan cismaan ciise doctor buruni oo aha dhaktar ku takhasusay cudurka maqaarka kooxda dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay iyagoona halkaa ka bilaabay baaritaano ay ku baadi goobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka loo geystay doctor burune ma jirta ilaya hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay doctor burune oo maanta dhex maray ciidamada nisa iyo shaqaalaha garoonka muqdisho wararka uu helayo muuqbahiyaha caalamiga n s t v kana helaya garoonka diyuuradaha adancadda ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya in maanta dagaal gacan ka hadal uu halkaasi ku dhexmaray ciidamada nisa iyo shaqaalaha ka howlgala garoonka ama immigrethinka goobjoogayaal ayaa n s t v uu sheegay in gacankahadalkaasi uu ka dhashay khasaare soo gaaray dhinacyada dagaalamay waxaana lasoo warinayaa in dhaawacyo fudud ay soo kala gaareen qaar ka mida shaqaalaha halka ay burbureen agabyo yaalay xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyuuradaha adinacada ee magaalada muqdisho arintani ayaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidamada nisa ay isku qabteen dad ajaanib ah oo niisa u socday kuwa oo loo diiday inay gudaha usoo galaan dalka iyadoo aanan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda ay ku imaanayaan magaalada muqdisho saraakiisha ciidamada oo ka tirsan nisa iyo agaasimaha garoonka diyuuradaha aadancadda ee muqdisho immigrethanka ayaa gaaray garoonka ah si loo xaliyoy shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha eecaalamiga ee aadancadda international airport dhinaca kale madasha badbaado qaran oo war cabashaha u dirtay midooda afrika madasha badbaado qaran ee soomaaliya ayaa war qoraala waxay u direen madaxda shirguddoonka golaha amni iyo nabadda midooda afrika oo ah safiirka jabuuti u fadhiya dalka itoobiya ambasador maxamed idiris faarax kaoo ay cabasho kaga yihiin waqti kordhinta loo sameeyey hey-adaha dowlada soomaaliya warqadan ayaa loo diray safaaradda jabuuti ee itoobiya waxaana golaha badbaado qaran ee soomaaliya ay ku wargeliyeen gudoomiyaha golaha amniga iyo nabadda midooda afrika sida ay uga walaacsan yihiin xaaladda ay hadda marayso soomaaliya waxa ayna soo dhaweeyeen dadaalada midowda afrika uu ku bixinayo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ka taagan soomaaliya qoraalka godaha badbaado qaran ayay u direen ambasador maxamed idiris faarax ayay ku sheegeen in golaha amniga iyo nabadda midowda afrika ay ka hor yimaadaan waqti korrinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne farmaajo ayna tallaabo ay ay ka qaadaan kuwii falkaasi ka dambeeyey laba-iyo toban qofood oo lagu dilay weerar ka dhacay kongada dimuqraadiga warbaahinta dalka dr kongo ayaa sheegtay in kooxa hubeysan ay waqooyiga wadankaasi ku dilien laba-iyo toban qofoo rayid ah kooxdaasi ayaa la tilmaamay inay boob iyo dhac kula kaceen xarumo ganacsi oo ku yaala tuulooyin dhaca dhinaca waqooyi ee dalka dr congo waxa ayna dabqabadsiiyeen guryo badan booliska dowlada diyaar congo ayaana weli ka hadal weerarkani dadka shacabka ah lagu waxyeeleyey geesta kale midooda afrika oo maanta la filayo inay shir ka yeeshaan xaalada soomaaliya waxaa maanta la filayaa in golaha amniga iyo nabadda midooda afrika ay shir deg dega ka yeeshaan ismari waaga ka taagan doorashada soomaaliya iyo xaalada caakiran ay xilligan dalka marayo sida ay sheegayaan wararka midooda afrika ayaa qaadan doona door hogaamineyd oo ku aadan xaal wahelidda jahawareerka siyaasadeed ee soomaaliya ka taagan midooda afrika ayaa lagu wadaa inuu soo magacaabo ergey cusub oo dhexdhexaadinaya dhinacyada isku haya siyaasada soomaaliya shirka midowda afrika ayaa marka uu soo dhammaado ayaa la filayaa in ay warmurtiyeed ka soo saaraan marxaladaha siyaasadeed ee xilligan uu maraya soomaaliya dhowaan ay ahaa-id markii madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu madaxweynaha kongo ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo mucaaradkiyo duladda guntii iyo gabagabadii qaraxa ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay bakistan gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday hotel kuwa raaxada uu ku yaala magaalada kuweeta ee dalka bakistan ayaa waxaa ku dhintay afar qof weerarkan ayaa waxaa sidoo kale uu dhaawaca kasoo gaaray koo iyo toban kale safiirka shiinaha u fadhiyay dalka bakistan ayaa la tuhuunsan yahay in qaraxan lagula beegsaday meel gaariga ah la dhigto oo ku yaala hotelka sida ay wariyayaashu sheegeen safiirka ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada kuweeta ee caasimada gobolka a blokistan ee ku yaala xuduuda afganistan balse markii uu qaraxa dhacayay goobta kuma uusan sugnayn taalibaaniyiinta dalka bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan iyagoo aanan wax faah-faahina ka bixin bilooyinkii ugu dambeeyey kooxdan iyo kooxaha kale ee mintidiinta ayaa waxa ay sare u qaadeen weerarada ka dhaca goobaha ay deggan yihiin qabaa'ilada ah ee xuduudda bakistaan iyo afganistan saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa y nagaynta warkii oo wa aad kala socoteen muuqbaahiyaad natif somali ti v anigu waa jimuni tan iyo warkan kiisa xigah ramadaan kariim